si haddaba dhegaystayaal aynu u fahamno xaaladda Soomaalidaha qarnigan dhamaanaya ee 20aad sida ugu bilaabmay waxaanu u baahanaynaa inaynu ka soo bilowno qaybtii ugu dambeysay ee qarnigii ka horreeyay oo hakii 19aad intii u dhaxaysay sanadkii 1860 ilaa 1897 waxa dhulka Soomaalida iyo gobolka uu ku yaalaba uu noqday mid loo galo tartankii xagga gumaysiga xilligaasi wadamada u tartamayay inay gumaystaan gobolkaasi waxa ahayn Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Masar iyo Ethiopia. haddaba sanadku markuu ahaa 1859 ayaa Faransiiska qunsul u fadhiyay magaalada Cadan uu ogolaansho uga helay cafarta magaalada Obakh in Faransiisku uu yimaado. 3 sano kadibna Faransiisku waxa uu canfarta uu ka iibsaday Obakh kadibna calankii Faransiiska ayaa halkaasi laga taagay. hase ahaatee Faransiisku waxa inuu ka faa'iideysto uu bilaabay 11 sanadood kadib markii la furay Suez kanaalka waxaana halkaas ay Itoobiya waqtiyadaasi ay ka wada sameeyeen sharikad xagga ganacsiga ah oo ka dhaxaysa labadooda. dhinaca kale haddii aynu eegnana Talyaaniga ayaa isna bilaabay sidii uu meel uga heli lahaa gobolka Badda Cas waxaana wasiirka arrimaha dabadda ee Talyaaniga waqtigaasi oo lahaa uu awood siiyay baadari hore u fadhiyi jiray dalka Ethiopia oo la oran jiray Giuseppe Sapeto in Talyaaniga meel uga helo halkaasi 1869 ayaa Mr. Giuseppe uu helay magaalada Layada Casab sanadkii ka dambeeyayna shirkad Talyaaniga oo ku hawlanayd wixii maraya Suez kanaalka oo ku socda India ayaa Talyaaniga Casab uga iibisay canfarta sida taariikhdu ay qorayso. xilligaasi Masar ayaa iyaduna dareentay tartanka gobolka loogu jiro dabadeedna waxa ay soo nooleeyeen Turkiga oo hore isagu u sheegan jiray xeebaha Badda Cas. sanadku markuu ahaa 1866 ayaa Turkigu dabadeed Sokayn iyo Musawac oo Eritrea ku wareejiyay dawladii Khadiif Ismaaciil ee Masar iyadu markaasi ka dhisnayd oo iyaduna dabadeed sheegatay xeebaha Soomaalida. dawladdaasi Khadiif Ismaaciil barasaabkii u fadhiyay Suudaan ayaa dabadeed sanadku markuu ahaa 1887 booqasho ku yimid isagoo ujeedadaas u socda magaalooyinka Tajura, Zaylac iyo Berbera. mar dambana waxa la soo diray nin la oran jiray Maxamed Jamaal Bey oo calankii Masaarida isagu ka taagay Bulaxaar iyo Berbera. haddaba tallaabadaasi markii Masaaridu ay qaaday taasi waxa ay baraarujisay Ingiriiska oo fadhiya Cadan oo ciidamada ka fadhiya halkaas hilibku uga iman jiray xeebta Soomaalida. Ingiriisku waxa kale oo ay doonayeen in wadan kale oo awood leh aanu qabsan xeebaha Soomaalida gaar ahaan waxa isha ay ku hayeen oo ay ilaalinayeen Faransiiska oo tartan ka dhaxeeyay. hase yeeshee Ingiriiska iyo Masaarida ayaa afgarasho ay dhexmartay maamulkii Masaariduna si dhaqso ah ayuu ugu fiday xeebihii Soomaalida. 1877 ayaa Ingiriiska iyo dawladii Khadiif Ismaaciil ee ka talinaysay wadankaasi Masaarida ay heshiis kala saxeedeen oo ay isla ogolaadeen in talada Masaarida ay gaadho ilaa Ras Xaafuun. dawladii Khadiif Ismaaciil waxaase yeeshee ay ka baxday gobolkaasi markii mahdigii Suudaan uu ku kacay oo iyadu markaasi awoodi kar weyday in ay isballaadhiso. intii Masaaridu ay ka talinayeen xeebaha Soomaalidana waxa ay hagaajiyeen waxa ka mid ahaa dekedaha magaalooyinka Berbera iyo Zaylac, noobiyado ay dhiseen iyo biyaha macaan ee Dubaar ee magaalada Berbera waxa kale oo ay dhiseen masaajido. markii haddaba Masaaridu ay ka baxeen xeebaha Soomaalida ayaa Ingiriisku waxa uu bilaabay inuu heshiisiyo oo la galo qabaa'ilka waqooyiga Soomaalida si uu u ilaaliyo hilibkii magaalada Berbera uga iman jiray ciidamadiisii ka fadhiyay magaalada Cadan oo muhiim u ahayd ganacsiga ula lahaa wadanka India. haddii aynu dub ugu noqon haddaba Talyaanigu markii uu sugay in Eritrea ay mustacmarad u noqoto waxa uu bilaabay inuu ku durko dhinaca Abyssinia ama Ethiopia waxaana uu la galay heshiiskii la oran jiray Ujialia oo Talyaanigu u arkayay in Abyssinia mustacmarad uga dhigayo Talyaaniga. inkasta oo boqorkii Ethiopia waqtigaasi ka talinay loo oran jiray Melek uu isagu ku dooday in heshiiskaasi tarjumadiisa Afxmaariga marka la eego aanay sida iyadu ahayn oo markaasi ay u fasaxaysay inuu si toos ah ula macaamili karo wadamada dibadda. heshiiskaasi awgi ayaa Talyaanigu u suura geliyay inuu bilow u noqdo inuu ka qayb qaato qaybsigii Soomaalida la qaybsanayay. sanadkii heshiiskaasi la galay waa 1889 bishii February qunsul Talyaaniga ka fadhiyay Zanzibar oo la oran jiray Vincenzo Leonardi iyo suldaankii Hobyo Ali Yusuf ayaa heshiis galay Talyaanigu uu ku ilaalinayo. sanadka dhamaadkiisina shirkadda Talyaanigu lahaa oo la oran jiray Imperial Bridge East Africa ayaa ka sii kireeyay Talyaaniga xeebaha Banaadir oo uu markii hore ka kireystay suldaankii Zanzibar. sanadku markuu 1892 suldaanku waxa uu ku wareejiyay Talyaaniga magaalooyinka Baraaw, Marka, Muqdisho,
warsheekh muddo 25 sannadood isaga oo kaga kireeyey 160,000 sanadkiiba waa lacagta liirahe. haddii haddaba aynu dib ugu laabano abasiiniya amaba etoobiya markii uu arkay damcii reer yurub ayaa boqorkii etoobiya ka talinaya wakhtigaasi amalik waxa waraaqu u qoray dalalka awoodda lahaa wakhtigaasi jiray sanadkii 1891 warqadaasi waxa uu ku yidhi etoobiya muddo 14 qarni ah ayaa waxay ahayd jasiirad ku dhex taala dad cawaana haddii wadamo meel fog ka yimi ay u yimaadeen inay afrika iyagu qaybsadaan kuma tala jiro in aan noqdo ruux daawanaya oo aan danka lahayn. dagaalkii cadwa ee dhex maray talyaaniga iyo etoobiya sanadkii 1896 ayaa haddaba tirtiray sheegashadii talyaanigu uu sheeganayay etoobiya inay mustacmaradu tahay. dagaalkaasi oo talyaaniga laga adkaaday kadib markii talyaanigu lagu jebiyey dagaalkaasi cadwa waxa uu u howlgalay sidii u sii haysan lahaa dhulkii soomaalida ee uu qabsaday. nin la odhan jiray major nerozanium ayaa wadahadalla dhinaca talyaaniga u galay waxaana etoobiya talyaaniga ay ku khasabtay inuu yareeyo dhulkii uu sheeganayay ee ogaadenaya. dhulkaasi oo heshiis hore ingiriiska ay wada galeen sanadkii 1894 ingiriisku uga ogolaaday. sanadku markuu 1897 ayay Itoobiya iyo Ingiriisku waxay wada galeen heshiis tusmaynaya sida ay u kala leeyihiin dhulka Soomaalida. hase ahaatee Soomaalidu waxay u ogaatay waxa dhacay 30 sannadood kadib markii la isku dayay in soodinta u dhaxaysa la calaamadiyo. sheekadaasi marka aynu soo gaadhno ayaynu haddaba ku soo noqon doonaa dhegaystayaal hase yeeshee haddii aynu ku soo dhawaano qarnigan dhammaaday waxa Soomaalida uu u bilaabmay iyada oo la gumaysto. gumaysigaasi 20 sannadood ee qarniga ugu horeeyay halgankii ugu weynaa ee koor yimid waxa uu ahaa kii daraawiishta ee uu hogaaminayay sayid maxamed cabdulla xasan. sida haddaba qiyaasu tahay sayidku waxa uu dhashay bishii abril 7 sanadkii 1864 waxa uu ku dhashay ceel laga cabo oo ku yaala meel u dhaxaysa wedwed iyo buuhoodle. 7 jir markuu ahaa ayuu quraanka barashadiisa bilaabay. 19 jir markii uu gaarayna waxa uu noqday sheekh oo loogu yeeray. intii barashada cilmiga uu ku jiray sayid maxamed cabdulla xasan meelihii uu soo maray ee uu tagay waxa ka mid ahaa magaalada Harar ee dalka Itoobiya, Muqdisho, Suudaan iyo Maka. intii uu joogay Maka waxa macallin oo noqday amaba uu ku xidhmay sayid maxamed Saalix oo dariiqada saalixeeda isagu ku abtirsato. sayid maxamed cabdulla xasan markii uu berbera ku soo laabtay dhulka Soomaaliland waxa ugu horeysay dariiqada qaadireeda oo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani uu ku sameeyay magaalada Baghdad ee waddanka Ciraaq. dhulka Soomaalidana waxa hormood ka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci iyo Sheekh Huways Maxamed. sayid maxamed markii uu soo laabtay waxa uu isagu u watay dariiqada saalixiyada. waxa uu bilaabay ololo uu Ingiriiska kaga saaray dalka isaga oo huwan dariiqadiisa saalixiyada. sanadku markuu ahaa 1899 bishii abril waxa rasmi ahaan loo sheegay inuu urursaday ciidamo gaaraya ilaa 3,000 oo nin. 1 September sanadku markuu ahaa 1899 waraaq uu soo diray qusulkii Ingiriiska xeebaha Soomaalida ugu qaabilsana waxa sayidku Ingiriiska uu ku eedeeyay inay cadaadinayaan islaamka waxana uu cambaariyay kuwa gacanta siinayay. warqadaasi waxa uu ku yidhi sayidku imika idinku kala doorta haddii aad dagaal doonaysaanna waa ogol haddii aad nabad doonaysaanna ganax bixiya. maalintaasi ayaa nin fallaaga loo qoray. 20 sannadood oo uu dagaal kula jiray Ingiriiska, Talyaaniga iyo Itoobiya ayaa markaasi bilaabmay. haddaba bal aan idinku wareejiyo aw jaamac Cumar Ciise oo inoo sheega sida sayidku uga baxay berbera ilaa iyo intii ay dagaalada isaga hor yimaadeen Ingiriiska. anigoo soo koobaya sayidku dhaqdhaqaaqii ugu horeeyay wuxuu ka bilaabay berbera sida la leeyahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baadariyi isagoo inama dhowra 5 iyo 6 dabada ka wada suuqa marinaya ayuu arkay. markaasuu yidhi war waxa kan waa maxay? dee waa diinteenniyo la soo galay. labada dhagax buu qaatay baa la yidhi wuxuu ku dhiftay gaalkii meeshaa joogay oo baadariga ahaa. wuxuuna yidhi ilaahow maantay intaasaan awooda. culamadii reer berbera hadallaa la isku jiiray oo dhowr erayo uu sheegay oo yidhi baridu waa xaaraan, qaadku waa xaaraan iyo waxyaabo ka mida ayay xoogaa yarahee arrintii la isku maandhaafay. markii dambena
xaalkiisii magaaladii waa ku fiday oo magaalada berbera wuxuu ku noqday nin caan ah oo wax soo wada. nin la ohan jiray allahu naxariistay awgaas ayaa xaalkiisii markuu eegay wuxuu yidhi walle ninkan haddaan maanta la qaban meel fog baa laga dooni. waa la dacweeyey, adigu markuu dareemay inaan magaalada xoogaa yareh laga jeclayn amaan wax ugu soo roobi karin waa ka baxay. wuxuu sii maray dhaymoole iyo majacase oo ay ka furayd maaragtay muxuu ahaayey 2 iskuul oo baadariya oo ciyaal agoona iyo lagu ururiyey wax lagu baraayey. inan buu u yeeray wuxuu yidhi adeer magacaa, wuxuu yidhi john baa la yidhaahdaa, waagii horena maxaa lagu ohan jiray cali. sidaas ayuu usii dhaafay baa la yidhi. wuxuu yidhi maanta matanay joogtaa. shiikh buu sii maray suldaan nuur axmed ammaan ayuu wuxuu ugu tegey ood weyne wuxuu sii socdaba, maxaa yeelay hadalka ayaan soo koobi. dabadeedna qolyahaas habar yoonista xoolo badanna waa siiyeen, aad iyo aad bay u kaalmeeyeen, waana la ysafgartay. wuu ka tegey xoolihii isagoo wata, wuxuu tegey meel la yidhahdo qoryo weyn oo magaalada burco koonfur bari kaga toosan, halkaa ayuu ka aasaasay. horey buu uga gudbay, wuxuu usii gudbay xagga bariga buuhoodle iyo halkaasuu tegey. adigu meeshaa markuu joogay xoogaha khilaafyo yar baa dhacay. dhowr nin oo dhulbahantaa oo garaad cali uu ka mid yahay ayaa meeshaa ku dhintay. horey buu uga tegey. markii halkaa u egay dad badan baa raacay, adduun badan baa raacay, rag iyo maaragtay xoola isagoo wata wuxuu u kacay dal ogaadeen. malaha khaaqul buu ka baqay xagga maaragtay nogaasha iyo dhulbahantaa in garaad cali dilkiisii wax kaga yimaadaan. wuxuu u tegey nimanka la yidhahdo maxamed subayr gurdume meesha la yidhahdo ayuu xaruntiisii ka dhigtay. halkaasna muddo ayaa la wada shaqaynayey. hase ahaatee xoogaa ayaa markii dambe takhalal ayaa dhacay. arrintuna waxay ka bilaabatay nin bahgeriya ayaa markii hore loo diday oo la ohan jiray jijiile. markaasaa nin kaleeto ayaa meesha lagu dilay, layidhi waa xujoobay, la ohan jiray shida dhabar jilic oo xoogaa boqor ahaa. goor galaba ayaa uu raggiisi intuu kaxaystay dibadda ula baxay. markuu xaruntii ka baxay meel maraayey wuxuu yidhi war shida dhabar jilic jijiile ma u argalaa. guraase xaaji cali ayaa la socday oo aanu markii hore arkayn. hadalkii ayaa maaragtay muxuu ahaayey xoogaa magaaladii galay, dadkii waa la maqlay. war ninka kanu ma aha baa la yidhi nin maaragtay muxuu ahay u socda diin fidinteed iyo wax kaleeto. xoogaa yarehe halkaa waa laga diday. rag baa u tashaday. waxay markaa dooneen nimankii maxamed subayr khaas ahaan reer cabdille inay ninkaa ka takhallusaan oo dilaan. shirqool bay u sameeyeen. waxay yidhahdeen sayidii intaad noo timi laguma dabaal degin, waa ku dabaaldegaynaa soo baxo, marka balliga imow. balligii markii uu yimi fardihii baa loogu dabaal degey. markii la rabay in maaragtay muxuu ahay la dilo ayaa nin la ohan jiray garaad ahaayo reer haaruun ahaa ayaa u digay. wuxuu meesha shirqool baa lagaga wadaaye iskaga bax. aw cabaas nin la ohan jiray ayaa halkaa lagu dilay, dhulbahanta ah oo baharsama ah. dabadeed halkaasuu ka qaxayo wuxuu u noqday nugaal iyo barbarkaas. muddo badan buu hawdkaa ku jiray, adigu 2 sano ah. jigjiga waa kan colka geliyey. colkaa laguma guulaysan. dabadeed wuxuu weeraray nimanka la yidhaahdo maaragtay habar yoonis iyo habar awaloo dhinaca isku haya galbeed ayuu ka weeraray. nin shariifa ayaa u yimi oo wuxuu yidhi waxaan doonayaa siyaaro. xaggee baad ka timi? habar yoonis baan la joogaayo nin shariifaan siyaaraan ka qaataa sanadkii qaalin ama 2 laysiiya. war wejigaa gubaye aan maaragtay muxuu ahaayey rag ku siiye xoolaha habar yoonis intaad siyaarada doonayso wax baryayso colkan ka kaxayso xoolo dhacoo 100 halaad la tago faafan iyo maaragtay muxuu ahaye la tag dhulka kan dadkiina degan yahay. sidaasuu yeelay. col baa lagu saaray habar yoonis. waa colka la baxay dayax weerar. colkaa geelal badan baa laga qaaday. geelii 100 halaad baa laga siiyey baa laleeyahay ninkii la ohan jiray shariifka. nin baa halkaa ka gebiyey subaxdaasoo wuxuu yidhi col shariifi wacayso calin reere dhacaaya cilmi geel lagu qaado hasiiskiina abuuradow cimri iyo kusimaado ciribteeda ogaada. dabadeed waa guureen oo waxay tageen buuhoodle. markaasaa ingiriisku col ku soo saaray oo la ogaaday dhaqdhaqaaqiisii. warqado badan oo laga helay iyo warar laga soo tebiyey. 1901 maalintay ahayd bishii janaayo ayaa dagaalkii u horreeyey ka dhacay meesha la yidhahdo haradhiig. intaas wax dawlad u eg diin baynu fidinaynaa ma aha wax dawlad u eg ama alabkeed leh lagama maqal. hase yeeshee waxaa ka muuqanayay difaac diimeed iyo in diinta la bedelayo oo baadariyo iyo maaragtay kiristan uu dhulka soo gelayo. dagaalkaa gaaladu waxay u taqaan siduu qoray Douglas Jardine Samara. xaggana waxaa looga yaqaan haradhiig. rag badan baa ku dhintay.
isku sannadkaas waxaa dhacay afbakayle caana xarigle kurgaraad odagooye fardhidin beerdhiga intaas ayaa sannadkaa dhacay وهاجا كدب هالكا عن كوتشو جنا أو جامع عمر عيسى كون يسقال بقول مركي تاريخ هاي لا كون يسقال بقول يا أفرتي يدو تاجر وكهلا إيثيوبيا تليانيكا أيا ويرحوجا إنجلس كسيد كاوكو قاضي تضبية طبانكي بشي أبريل سنة كون يسقال بقول يسدح دي سقال سركال يو بقول يسقال يسديت الناس كريو كلا أي إنجليز كلا قدلي sayidka ciidamadiisana iyagana waa la weeqay taasuna waxa ay keentay in heshiis nabadeed uu la galo ingiriiska iyo talyaaniga oo uu ku codsado in loo yeelo afar arrimood waata koowaade in uu meel ku yeesho dhulkii talyaanigu xukumayay ta labaad inuu helo xornimo xagga diinta ta saddexaad inuu xornimo u helo iyadana xagga ganacsiga iyo ta afraad oo ahayd inuu xukumo dadkii isaga markaasi la socday afartaan arrimood oo sayidku codsadayba afartaba waxaa laga ogolaaday heshiiskii ka dhacay meesha la yidhahda ilig bishii maarj sanadkii 1905 hase ahaatee sayidka ololihiisii halkaasi kuma joogsan waxa uu ugu kulula dagaalkii xagga afka ee ay xambarsanaayeen gabayadiisu sida loo arkayba waxaa dabadeed dhacday in ingiriisku uu dib ugu soo gurto xeebahaasi oo uu hubeeyo qabaa'ilkii la jiray hase ahaatee taasi waxa ay dhalisay in qabaa'ilkii la hubeeyey ay bilaabeen inay ku kala aargoostaan utumo hore iyaga u dhex yaalay xilligaasi waxaa dhacay wakhtigii loo bixiyey xaaraam cuna oo macaluul aad iyo aad u ba'an ay dhacday rasmi ahaan ingiriisku sanadkii 1912 waxa uu ku qiyaasay in maxmiyadiisii 3 meelood meel ahaan dadkii ku noolaa ay dhinteen waxa kaleeto oo dhacday inuu sayidkii u soo xoogaystay taasu waxay keentay in ingiriisku uu bedelo istiraatiijiyadiisii waxa la abaabulay ciidamo uu hogaaminayay ninkii la oran jiray Richard Coffin oo isagu dagaal la galay sayidka bishii August sanadkii 1913 dagaalka ba'an ee ka dhacay meesha la yiraahdo Dulmadoobe oo bariga magaalada Burco ka xiga ayaa lagu dilay ninkaasi la oran jiray Richard Coffin sayid maxamed cabdalla xasan gabay dheer ayuu ka tiriyay geerida Coffin Coffin jiitayaan dunida joogayne adiga jidkii lagugu waday jimiclaanade جهنم لقيه وآخر جهنم نمكي جنوك عي وربي جرين شلعين كواس النار تجوغي يوم مركات جنان ندي قادت siduu eebbahay ku jirrabay mari jawaabteede taraawiish jigraar nagama dayntaniyo jeerkeedheen jigta weerar bay goor barqaca nagu jifeeyeendheen ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jac iyo baaruudadhe weligiisba waa lagu jabshaa jilib dhigduulandheen haddaan laysjigraarayn tolkay laga jilroonaadheen waxaynoo junjunteenna waa jamaashadiinine anigana jigrey ilaa helay shalay jahaadkeedheen jeeniga hortiisay rasaas igaaga jiidandheen jidhaayaday ilaa dhicin jili cafkoodiine وهجاك برنامجكني مكا هالكاس أيان كوشو جينينا وحان هالكا كبلا بدونا مركا برنامجك قيبتي صلبات وهجاك دقيسيال برنامجكي هورا دقيستين وحاينو جوغا وقتي لدلay ninkii la oran jiray Coffin iyo gabaygi Sayid Maxamed Cabdalla Xasan geeridiisa uu ka tiriyay halkii aynu hadaba taariikhdii ka sii wadayna imankana bal waxaynu eegaynaa mabdii sayidku lahaa inuu ahaa mid diineed iyo inuu doonayay dawladnimo maxaa taas muujinaya waatay waxaan mar kale hadaba idinku celinayaa aw jaamac Umar Ciise oo arintaasi balino ifiya marka balgabayadii uu dalka hadda markaa kula hadlayay oo ay lagu mariyay aan wax ka soo qaado waa kuwii wadaniga ahaa
ee uu markaa ku sheegayey maaragtay muxuu ahaayey in dowladnimona ka muuqanayso ku dheeraan maayo waxaan ka soo qabanayaa geeraargu kula hadlaayey culammada wuxuu yidhi doodna waxaan u leeyahay culammada dafaarkaa wanan idma doocine idinkaygu diimaye dalkaad ibiiseen baa dacarta igu kiciyey waa markay culammadu ku kaceen oo wax ka sheegeen oo yidhaahdeen ninka kanu meeluu waxu wado ma naqaan doodna waxaan u leeyahay culammada dafaarka waran idinma doocine idinkaygu diimaye dalkaad iibiseen baa dacarta igu kiciyeye 5 haloo idin daran dannigiin ka fiirsada mar waa inaad dayowdeen diirad haddaydin qabateen dadka aydin raacdeen isna weydin degagubi dilaalkii la siiyena dafna kama helaysaan ninkii idin daraabaana ajri iyo ducu heli dibna deeqa ay eebbahay debinta saari maysaan diin niman lahayni dabeer caynsan weeye war maxaa dufulayow cadawa ugu daranteen wanka doosha weyn iyo madagadaa u xilatiin qandiga ma iska duubtaan dawarsigu ma fiicne awyaalow ma diideen jihaadka ma u dareertaan daran iyo seef degta maa ku qaadaan darmaan haad laqooqdiyo doolaab maa u fuushaan wiyelka diirka qaadka bidixda ma ugu dadabtaan doobiga xamaalka dakarka maa ka goysaan idinkaa dalkabalee dowlad ma u ahaataan ilay doqoni calaf male dulbaax maxaa ka baylahay ereygaa waxaan u deliishanayaa inuu dowladnimo maskaxda ku hayey idinkaa dalkabalee dowlad ma u ahaataan ilay doqoni calaf male dulbaax maxaa ka baylahay mabdi'iisa wixii muujinayey mar kaleeto kolkii uu samray waayadii dambeeto xaalkiisii uu soo noqday maaragtay gabaabsi wuxuu yidhi haddaan waayey calan lay nashiro tan iyo nairobi miyaan waayey naamuus janniyo daalac iyo naasil haddaan waayey ciidoo naqleh iyo inan nugaal daaqo miyaan waayey neefaan xarbada naalla ugu fuulo haddaan waayey ruux iga naxa oo ii nasabo jeegta miyaan waayey naxariis alliyo nebiga jaahiisi marka ereygaa hore oo ah haddaan waayey calan lay nashiro tan iyo nairobi miyaan waayey naamuus janniyo daalac iyo naasil waxay ku tusaysaa inuu hawe ka qabay maaragtay tan iyo nairobi inuu markaa gacan ku dhigo haddii haddaba sayidku uu dagaalkaasi kulul ee uu galay uu soomaalida ku guubaabinayay inay ingiriiska iska eryaan dabcan guuldarrada ku dhacday halgankiisii waxaa gacan ku lahaa ama ka soo horjeeday dad soomaaliyeed maxay ku diidanayeen maxayse doodood ahayd awjaamac cumar ciise aan idinku celiyo oo inoo soo qaada doodii raggii sayidka iyagu ka soo horjeeday gaar ahaan raggii gabayaaga ahaa ee murtida ku muujiyey doodooda dadka qaarkiis waxay u arkayaan sayid maxamed inuu ahaa haliyey waddaniya oo jihaad galay oo maaragtay muxuu ahayey diinta iyo dalkaba wax u qabtay magaciisiina haddan weli taagan yahay oo ay weli maanka iyo maskaxda ku hayaan dadna waxay la ahayd ibliis la soo diray oo ummaddii laayey dadkii oo dhan kow ka dhigay xoolihii dhacay oo aan horey loo arag marka 4 gabay oo ay ku eedaynayaan sayidka ayaan halkan ka taataabanayaa mid waxaan ka soo qaadnay hobya midna waxaan ka soo qaadnay boosaaso midna waxaan ka soo qaadnay berbera midna waxaan ka soo qaadnay hawdka ciidda ee dhulbahantuhu dego bal 4taa gabay kan ugu horreeya berbera aan ugu horraysiino waa cali jaamac haabiil oo ay xinif sayidka lahaayeen cali jaamac wuxuu yidhi allahayow adduunyada adaa uuntay keligaaye allahayow arwaaxaba adaa qoray arsaaqoode allahayow addoommuhu aday ku irkanayaane allahayow islaamkuma aduu ku acbudayaaye allahayow albaabada adaa ooda oo fura e allahayow ma awdo xaqaad soo iftimisaaye allahayow aduunba u arxama kii itaal darane allahayow adaan ee xoqoon eedna aan geline allahayow awoodtaada yaa loo aqoonsadaye nin kaloo itaal lihi ma jiro adiga mooyaane allahayow middii uur leh iyo tii irmaan dumarka allahayow umulihii nin dilay ubad jaqsiinayey allahayow agoon iyo miskiin aadanaha liita allahayow nimaan oday da'iyo habarka oolaynin allahayow min aabi iyo kibir mu'min ku idleeyey allahayow ilaahnimo ninkaan kugu addeecaynin allahayow ibliiska u eg oo aanu garan weynay allahayow mid oogada jirka aad insiga moodo allahayow misana aan ahayn awliyana sheegtay allahayow ninkaa ku ankiree diiday amarkaaga allahayow nin aayadaha iyo diinta ku adeegta allahayow misana aanu odhan siday ahaayeenba
allahayow aqoon laawaha eydu daba joogto allahayow adigu waad og tahay waadna aragtaaye allahayow arooryo iyo goor alliyo leylba allahayow ibliiska khalqigu ka ashkatoonaayo allahayow ha nagu eegin ku ergaan nahaye allahayow addoommaannu nahay diinta aaminaye allahayow baryada naga ajiib ku ergaan nahaye waxaan u leexanayaa markaa nin la odhan jiray cali maxamuud samantar oo gobolkaa ku noolaa magaalada boosaaso gabay u mariyey sayidkaa u yeeray baa la yidhi wuxuu yidhi i imow xoolaan ku siinayaado waa nin aada loo taxgeliyo ayuu ahaa markaasuu gabay mariyey oo wuxuu yidhi waataan afgaba yeerin jiray yarow ahaantiiye uma yoomo hawd yaalaley hays nin yuururiye ma yagfiyo yaloonkoo cidlo ah yaris nin jiifaaye usba nebi yacquub bacdalya'si buu yaasafaa yidhiye allena u yeel ducaduu yudayoo yoomadoo kacaye suu rabay ilaahay u yeel samirkii aayuube tan iyo nebi yuusuf weliyaa jiro yuu kanaa dhigaye yaa ayuhanebaa laga galiyo bariya yaasiine waxba yaan wadaaddoy ka yimi odhanin yaabuuye waxba yuu isiin qaalmuhuu soo yahoobiyaye nin qabiiladiisii yuu tidhi yuu annii rabine yuu fuuna dhaha taladiisu waa yuuxan roob jirine marka waa diidayoo wuxuu yidhi u tegi maayo agtiisana mari maayo nin kaleeto isagoo jooga magaalada hobya ayaa waxa dhacay dagaal laysku arkay daraawiishtii marka waxay moodayeen markii horeeto inay daraawiishta iska celin karaan kolkii warkii loo keenay oo siday wuxu laayeen iyo hoogga ay dhigeen ayuu gabay ka mariyey waxaa la odhan jiray ninkaas geylan nuur guray tumaal buuna ahaa nin gabyaaya oo caana oo la og yahay ayuu ahaa wuxuu yidhi hadday maanso caraf leedahay iyo caashaq iyo xiiso awal baan ka soo carafsaday oo cayn walbuu idhiye cajab weeye maantana adduun camalka joogaaye cayryaamadii shalay haddii la isku caatoobay cadcadkii la laayiyo raggii ciiradka u jiifay caynaan waraarigii haddii la isku caatoobay ee labada ciidan isu timi ceelka ina diinle cara jooga iyo car soo soco hadday camaladaas noqotay nin cisaaro qaba waxaan lahaa waa la caajimiye alla nimanka waa loo cadgoyn cune abuurkiiye nin caddaaday oo caalimah oo madaxa cawsoobay oo ciidan inuu galo kal hore laga calool duubay ninku waa caruusee warmaha ku cadcaddoo dila rabbi iyo nebaa laga cuskaday caadam ma ahayne caamaannu nahay oo qalbigu naga carruurowye iyagaa cibaadada hayee culamo weydiiya in wadaadku ceeb hurin hayo oo camalku faaroobay iyo inuu cilmi aan lala oqoon curiyay oo keenay caamaannu nahay oo qalbigu naga carruurowye iyagaa cibaadada hayee culamo weydiiya carruur dhalatay oo aan weli guryaha caradna u dhaafin in caloosha laga soo rido oo hadda la cunsiiyo rabbi iyo nebaa la cuskaday ee caado ma ahayne iyagaa cibaadada hayee culamo weydiiya horta naag calooloo jilbaha ciidda dhiganaysa oo waxay carsanlaysaba haddii dumarku soo ciidmo ciyaal aan maalintaa ka hor la arag oo aad ciidagele mooddo inuu caawimaa la arki jiray calaf nin haystaaye caanaha kan naasaha ku yaal canuguyuu nuugin cadkana gooya gaalada cad bay camal wadaagaane rabbi iyo nebaa la cuskaday ee caado ma ahayne iyagaa cilmiga noo hayee culamo weydiiya gabagaas ninkaasuna intaas oo calaacalah ayuu wax kaga tilmaamayo oo uu leeyahay waxaas ayaa daraawiishi samayn jirtay iyo wax ka daran cali dhuux oo ugu afkharaaraa raggii gabayga u mariyey isagu waa la dooday oo wuxuu yidhi ninkii weligii diintii bannaan daacad ugu sheega dariiqii rasuulkii ninkii diirka uga qaada daw kulama soo baxo cilmiye waa la diriraaye doofaaraduu wadan jiruu dila yidhaahdaaye iyaguna markaasay ku diidi mahayaane bal in meesha lagu doorsan yahay waxuu daliilkiiya duqaydii badnayd ee ku lumay duudsi iyo jeedal dammanaanshaha reer tolkay loogu dawgalay sidii bay u dabaroorayaan daalinkii rogaye dooxiyo hadday nala degaan degalka buuhoodle
waxaa lagu durdurin ee bahay uma darraadeene sidii dumar dagaal iyo afxumo uma dulqaateene diyaar uma hadlaan wiilashii dawladda ahaaye daaroodka waa wada dhasheen dir iyo haabkiise hadday deris wadaagaan nin kale dacal ma waayeene alla may iskaga soo durkaan deris ma laayeene gabaygaasna waxa mariyey cali dhuux gabayadii uu mariyey oo doodda ahay kula doodayey u marinayey ninka la yidhaahdo in cabdulla xasan waa gabaga ugu hufan inta kaleeto waa cay iyo maaragtay muxuu ahayey waxaan la sheegi karin haddee waxa la yidhi rag colloobay cay iyo abxumo waa camaladoodii wahaag dhegaystayaal intaasna halkaa kaa gudubno waxaa daba sii socday dagaaladii dhex yaalay dowladdii ingiriiska iyo sayidka iyo daraawiishtiisii sayidka waxaa qalcaddiisa ugu adag ahayd degmada la ydhaahdo taleex waxaa ingiriisku deetana halkaasu ka saaray markii dayuurada uu ku garaacay deetana sayidka iyo wixii ka hadhay daraawiishtiisii waxay u gudbeen dhulka soomaalida ee ka tirsan dalka etoobiya si markaasi dib ay isugu abaabulaan ciidan cusubna ay u helaan wakhtigaasi ingiriisku ah niman soomaaliya oo odayaal ah ayuu sayidka u diray si loogu soo qanciyo inuu isdhiibo isagana xarun diineed looga sameeyo galbeedka maxmiyadda hase yeeshee sayid maxamed cabdilla xasan ergadaasi waa uu diiday wakhti yar kadib sayidka iyo raggiisii waxa weerar ay ku soo qaadeen qabaa'ilka soomaalida ee degan dhinaca suhdinta etoobiya dabadeedna iyada oo ay taageero ka heleen ingiriiska ayay qabaa'ilkaas iyaguna ku duuleen xaruntii daraawiishta oo halkaasi si xun ay ugu jabiyeen rag aan badnayn iyo sayidkii dabeetana waxay u baxsadeen imey oo ku taala dhinaca etoobiya halkaasi oo ay gaadheen bishii oktoobar sannadii kii dhammaadkii sannadkaasi oo ahayd 21 bishii disembar ayaa sayidku ugu dhintay imey kaneeco amaba duray sida taariikhdu ay qorayso waxaa da'diisu wakhtigaasi ahayd 56 jir sayidku markii laga adkaaday waxa uu tiri haddaba gabay dheer oo dardaarana oo dadka soomaalida ah uu kula hadlayo aw daahir afqarshe haynoo mariyo dallacaad jacayl baad kurtii noola dhirirtane dubaaqiina waa xasaa u galay daara buuxsadae duukama heshaan faranji aada wadhigataane dabin buu idin qoolayaa waydin daagayaaye dirhamkuu idin qubaahayaa dib u go'aysaane markaa hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiise markaa xigaana daabaqaada wuu idin dareensiine markaa xigaa dalkuu idinku odhan dunyo dhaafsadae markaa xigaa dushuu edeenka rari sidaa dameeraaye giddigeedba soomaali baan dayrka ka ahaaye dhaxaan daraawiishta idhi doonta gaaladae dhaxaan askaara uu dalbaday dabaada taageene dhaxaan dabkii iyo la hadhay dunyadu wadaaye dhaxaan intaan janaana dilay soo dabaaldegeeye dhaxaan dekeeda uu xamiray duniyo roge ninkii diriirta geeya maalin bay dunidu iishaayeen mantu aan diyaafad iyo guul dareejo eegayay baldayay waxay nagu falin daraf nijaaseedka wahagaag dhegaystayaal inta haddaba aan kaga gudubno halgankii sayid maxamed cabdalla xasan dagaalkii uu kula jiray ingiriiska laakiin